munaasabada oo lagu daafurayaan saxiinta istaraatiijiyadda maaraynta musiibooyinka Jubbaland ee shanta sano ee soo socota oo ay soo diyaarisay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda maaraynta musiibooyinka ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey istaraatiijiyadda shanta sano ee soo socota ee wasaaraddu ay diyaarisay, taasi oo saldhig u noqon doonta qorshaha maaraynta musiibooyinka ee maamulka Jubbaland. Maanta waa stagekii saddexaad oo ah ansixinta, inaan isugu kii yeerno markhaatina aad ka noqotaan halkana maanta aan ku ansixinno, iyadoo ay culaysyadaasi sii jiraan. Wasaaraddu ay cusub tahay ayaa haddana waxaa nagu habsaday musiibo rabbaani ah, abaar, dad iyo duunyas galaafatay ayaa deegaanada Jubbaland ku habsatay oo ilaa maanta taagan, iyadoo ay intaas oo duruufo jiraan cunaqabateen siyaasadeed, dhaqaale, arrimo bulsho, iyo wasaaraddii oo cusub iyo abaartii oo taagan ayaa aniga iyo tiimkayga u istaagnay ka shaqaynta saldhigidda wasaaradda, ka jawaabista abaaraha, olole caalami iyo mid maxalli ah ilaa maantana aan u taagannahay. Culaysyadaas baaxadda leh oo taagan ayaan ku dhiirannay inaan qorshahan hirgelinno shanta sana, maantana aad markhaati ka noqotaan bulshada Jubbaland iyo madaxdeeda. Ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan oo ay weheriyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa si rasmi ah waxa uu daafuray ansixinta istaraatiijiyaddan. Maanta waxaan markhaati ka nahay qorshaha istaraatiijiyadda shanta sano soo socota oo horteeda ku saxiixi doonta, halkaas oo qof walba uu la xisaabtanka wasaaradda kala socon doono maxaa u qabsoomay, maxaa ka hakaday, wixii qabsoomi waa maxay u qabsoomi waayeen. Haddaad cudurku sii hogaamisaan iyo haddii cid kale timaadaba qorshahaas waa mid xaalgal ah oo lagu xisaabtami doono. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ka hadlay munaasabadda ayaa dareenkooda ku muujiyey sida ay u arkaan ahamiyadda ay leedahay istaraatiijiyaddan. Wasaaraddu waxay qabatay hawl aada muhiim u ah. In buuggan la diyaariyo waa wax weyn, wax waliba ay ku dhan yihiin, sababtoo adduunku qoraal bay isku arkartaa. Qoraalkan in la diyaariyo, laga shaqeeyo, waqti la geliyo, wasaaradaha ugu muhiimsan ee caalamka maanta ka jira waa. Marka wasiir, aada iyo aada u mahadsantahay dadaalkaad samaysay, waana kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynayaa Jubbaland inay ku siin doonto shahaad sharaf. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa qofka hadduu shaqo fiican qabto waa in la siiyaa riwaadis ama abaalmarin nooc kasta. Marka wasaaraddan waxaan rajaynayaa inaan siin doono abaalmarinta ugu horreysay maadaama ay muteysatay. Ansixinta istaraatiijiyadda shanta sano ee soo socota ee maaraynta musiibooyinka ee Jubbaland ayaa ku soo aadaysa iyadoo guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland ay ka jiraan abaaro saameeyay dadka iyo dunyada. Cabduqaadir Yuusuf Rashaad, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Kismaayo.